wadaalaha ku soo dhawaataan magarbixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo dowladaha bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaat qodobada ugu door karoon magarbixii habeenkan caawa haga televisionkana waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa gurmad ku hakan doonaa isagu garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Djibouti wasiirka qodalka ee dalka jamhuuriyadda Djibouti Abdul Qadir Maxamed Kamil ayaa maanta soo booqday xarunta laga dhoofiyo xoolaha ee ku taalla Dameerjoog iyo tikada kalluumeysiga ee caasimadda Djibouti hadda wararka caalamka Kongreska dalka Mareykanka ayaa meel mariyay mashruuc ku saabsan mashruuc u ogolaanaya sirdoonka dalkaasi Mareykanka in la dhageysto xiriirka dadka iyaga looga shaki qabo afalka gixisanimo askari Mareykan ah ayaa lagu xukumay 110 sano oo xarig ah madaxweynaha waddanka Iran Maxamuud Axmedinejad ayaa sheegay isagu inuu taageerayo shuruud la'aan dhismaha dowladda Falastiin iyo intaas warkii kooban haatan isagii oo dhan warkii dalka madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa gurdhow oo caawa ku hakan doona wax yar garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee dalka jamhuuriyadda Djibouti sida laga warqabo Uganda waxay ka mid tahay urdabaleedka IGAD oo Djibouti ay ku jirto wasiirka qodalka iyo talanka xoolaha ee dalka mudane Abdul Qadir Maxamed Kamil ayaa maanta booqasho ku tagay xarunta laga dhoofiyo xoolaha ee ku taalla Dameerjoog iyo degada kalluumeysiga ee Djibouti booqashadani waxa ay qayb ka tahay wacyigelinta doorka qaybaha gaarka loo leeyahay si ay uga qayb qaataan horumarka dhinacyada mudnaanta leh wasiirka waxa uu helayay wakiilka hay'adda FAO u fadhiya Djibouti iyo xubiyaha guud ee wasaaraddiisa Jaamac Maxamuud Ducaale ugu horreyn waxa wasiirku soo booqday xarunta heerka degmo ee laga dhoofiyo xoolaha halkaas oo ku soo dhaweeyay agaasimaha guud ee xaruntaasi Injineer Yaasir Maxamed Kayd iyo agaasimaha farsamada xaruntaasi Professor Babakar Abbas oo ay ku kulan gaaban oo ay la qaateen wasiirka uga warbixiyay horow socodka xarakadada xaruntani oo la doonayo in laga dhoofiyo xoolo badan iyadoo hadda soo dhaweeyay waqtigii xashka la tagayay xoolo badan markaasi loo baahnaa kadibna wasiirku waxa uu soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee xarunta laga dhoofiyo xoolaha sida goobta xoolaha la isku keeno warshadda qaabilsan samaynta cunnada xoolaha iyo sheybaarka xaruntaasi halkaasoo wasiirka laga siiyay macluumaad kala duwan Professor Babakar Abbas oo isagu ah agaasimaha farsamo ee xaruntaasi qaabilsan dhoofinta xoolaha ayaa halkaasi ku siiyay wasiirka macluumaad kala duwan waxaana uu siiyay wareysi kadib telefishinka Djibouti waxaana wari xarunta sheybaarku waxa ay furisay baaritaan dhiigga xoolaha si looga eego cudurro kala duwan dhiigga 4,500 xoolo ah ayaa baaritaan lagu sameeyay Professor Babakar Abbas waxa intaasi uu raaciyay in durbadiiba xaruntani xoolaha laga la keenay xoolaha in xaruntani durbadiiba laga dhoofiyay xoolo badan oo la geeyay dalalka carabta waxaana intaasi uu ku daray in hadda lagu rajayn leeyahay in la geeyo wadamo kale xoolaha la keeno xaruntaasi xarunta dhoofinta xoolaha kadib wasiirka qodalka iyo taranka xoolaha ayaa wadigii halka caayay mudane Abdul Qadir Maxamed Kamil waxa ay soo booqdeen dekedda kalluumeysiga ee Djibouti waxaana wasiirka halkaasi ku soo dhaweeyay agaasimaha dekedda kalluumeysiga kadib booqasho gaaban oo ku soo maray goobaha kala duwan ee dekedda kalluumeysiga wasiirka qodalku waxa uu la kulmay oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta goobtaasi oo sharaxaad ka siiyay natiijooyinka hawlaha dekedda kalluumeysiga tan iyo markii loo dhiibay shirkadda lagu magacaabo DMME maareynta dekedda kalluumeysiga ee Djibouti wasiirka qodalka iyo taranka xoolaha mudane Cabdi Qadir Maxamed Kamil waa halkaasi uu soo arkay tayada iyo adeega warshadda qaabilsan habgaraynta kalluunka iyo weliba goobta sheybaarka saxda cunnooyinka barashada afka ingiriiska ayaa si aad ah uga socotaa dugsiyada gaarka loo leeyahay ee caasimadda Djibouti gaar ahaan casharada la dhigto xilliyada habeenka ee xagaaga
dhalinyaro fara badan ayaa ka faa'iideystay xilliyada xagaaga barashada afka ingiriiska sanadadan ugu dambeeyay waxaa la dareemay in aad loogu mashquulsan yahay barashada afka ingiriisiga tan iyo markii isbeddel uu ku yimiday suuqa shaqooyinka ee dalka jamhuuriyadda Djibouti taas oo la rabo dad iyagu aad u yaqaan afka ingiriisiga waxaana taasi sii xogaysatay imaatinka maalgeliyeyaasha ajaanibka oo Djibouti meel kooga gashanaya iyaguna yimaada iyo dalkeenna oo juqraafiyad ahaan ku hareeraysan dalalka ku hadla luqadda afka ingiriiska waxaana la dareemay hoos u dhac ku yimiday tirada dugsiyada lagu barto carabiga iyo carabiga iyo faransiiska inay iskuulada briveega habeenkii inay ku dhacay ku dhacayso sababtoo ah waajibaad xitaa looga soo diro difwaarada looga soo diro iskuulada publica xitaa xaggan baa loogu sameeyaa ogolaa xaggan wali waa ogolaa generaal ah ogolaa iska generaal oo dee in lagu xoojiyo loogu talagalay oo luqadii keliyada lagu dhigay marka haddaa eegto iskuulada aad bay u buuxaan yani nambar aad u sareeya ayaa iminka ayaa dhigta marka waa meelaha ugu muhiimsan si degdeg dadka ay luqada ingiriisiga ay ku xoojiyaan iskuulkan oo kale machadka Djibouti oo kale waxaa dhigtaa ilaa 400 arday oo dhigata oo luqada ingiriisigay u badan marka nuuriyo kala duwan way leeyihiin waxaan dhignaa anaga nuuriyo koowaad laakiin lixaad waa laba sano program laba sano marka ka baxaan dee dadka ogoleyda way ku hadlaan ogoleyda iyagoo skillskiisa kala duwan iyo qaybiisa kala duwan iyagoo garanaya ayay naga socdaan oo shahaadada siina Do you just to the same? But now there is no more you don't. Really, in it, right? Yeah. Xukuumadda Mareykanka ayaa kaalmo ka geysata barashada afka Ingiriiska sida uu noo sheegay arrimo ilaaliyaha safaaradda Mareykanku ay ku leedahay Djibouti oo aan ku wareysanay isagoo booqanaya mid ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala xaafad weynta Balbala. L'ambassade des États-Unis, en collaboration avec le camp Le Monnier, a mis en place. André Larry, Harim Laliaha, Safarat d'Amerikan Kejabouti, Wahoubi. Safarat d'Amerikan Kejabouti, Oloka Shani, Saharada, Kam Le Monnier, Louyakama, et Damada Marikanka, Wahamel de Gleila, Yolif School, O Habenki Lagoberto, Lokad de Grisiga, Safarat d'Amerikan Kejabouti, Yakam Le Monnier, Wahai Besen, Afaria Toban, Oloka Lagua Christo, Abuganta, Lokad de Grisca, Anago Kuya Bohne Bolibe, Ashambogol, Ela Yolif Bogol, O Buganta. Waxaan dhiirigelinaynaa aasaaska naadiyada Ingiriisiga si looga qayb qaato barashada luqadda Ingiriiska. Shacabka Mareykanku waxa ay siiyeen ayaa wuxuu aqalab jaamacadda Djibouti sida sheybaarka luqadaha iyo waliba qaybo kala duwan oo ku haboon xagga barashada afka Ingiriisiga. Aqoon horaysi wacyigelin ah oo ku saabsan xuquuqda ubadka ayaa shalay gelinkii dambe lagu qabtay xarunta horumarka bulsho ee ku taala xaafadda Angela ee caasimadda. Aqoon horaysigani waxa uu qayb ka yahay nidaaminta axdiga la xiriira xuquuqda carruurta waxaana ka qayb qaatay wakiilo ka socda bulshada rayidka ee Angela. Mashruucan waxaa soo hindisay wasaaradda qaabilsan garsoorka Djibouti oo kaalmo ka heshay hay'adda UNICEF. Hawlaha fadhigan waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda garsoorka sida mas-uulka warbixinta xuquuqda ubadka Axmed Cali, Mirwa Shukri Cali oo ka tirsan wasaaradda garsoorka, iyo Mirwa Fadxiye Cali oo ka tirsan hay'adda UNICEF oo qaabilsan dhallaanka qaramada midoobay. Dalkeenna waxaa dalanka ku duway axdiga xuquuqda ubadka 1990kii laakiinse waxaa la daabacay dalka Jamhuuriyadda Djibouti 89kii. Ogeysiis naga soo gaaray wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee Djibouti waxaa la sheegayaa in la qaban doono imtixaanada ahaa ku saabsan tababarka professorada xagga sportiga. Imtixaanadaasi waxay dhici doonaa sida tan: salaasada 7-da uut waxaa la qaban doonaa qaybta loo yaqaano pre-visiga, waxaana socon doonta subaxa 7-da ilaa iyo 5-ta galabnimo, waxaana lagu qaban doonaa xarunta horumarka bulsho ee ku taala Xumbuli iyo Estaada Guleed. Qaybta qoraalka iyo
طيب تقرأ الكي فرنسيس كنا وحال قبل دونا أربعة سبيل دا بيشة أوتا تدبدا الصباح نمو إلا يساقالك وحال لغو قبل دونا حرونتي هوري إيكو بدلو عياد جري إلو يقانو استاد ميسيبال أغيب تاي بريف أورال كاما يبنتنا وحال قبل دونا أربعة سبيل دا أوتا توقع صباح نمو إلا يأكل يتوانكا يبركا وحال لغو قبل دونا استاد ميسيبال غرون كي هوري إيكو بدل إعيارها إيجابوتي وعنا في قيب غالان دونا انتحانا دا سيكو صاحبسان اتوا برلما دا بروفسورة دا اسبورتيغا اصد المرشاح ساي نوصو شاكتي وزارة دا دالينتا ايو عيارها يجبوتو نوصو دارتي سي اوبسيس كاسي دوانتا حاجة ورقة عالم كا دالكا لبنان كما نانقف ايا ما تو داريري عد بيهن لبوسو دورن يي اللابا كورسي او اي كبهين اما اي كبهنتين اللابا سياسي او كدان اصول ليين تو يغن لبري لبو بري عاسمة ببرود اي ودان كاسي لبنان عد بيهن تاسين وحاية تكودا اي سي جوي اد لسكو هايو بنا عاه مغالة بيروت وحا هلو عدونا يي كورسي غاحي لبانكي وليد ايدو او لبري اصد اي طبانكي بيشي جوان اي كل هورين وحانا لو أركا إن كورسيغا سيهيل دوران إسباعي سيغا لبنان بل سي وحا آر ليسكوها يا كورسيغا وزيركا وشدة وشداها بيير جنائيل أو كتر سنة مسيحيين تا كاسيو لدلي أكوبي اللباتنكي بيشي نوفمبر إيه كل هوري وحانا هادا أولو لما يا نيك اللي رهدو كامل خوري إيو أمين جنائيل أو سغوه آبه نيكي دلي وزيركي وشداها بيير جنائيل أي سيغا لدلي وعلى أبها وزيركي هوري ورشدها إدركا سيربنان إساغو أوكول ولمي يه عد بحينتا كورسيغا أوكتغي ويلكيسو وعانا أوشيغي إن هادا لسوغا يه لجوين كاكسو بحي دونا عد بحينتا سيساغو هروها جرانيك علي مدحويني ودن كاسي اللبنان عد بحينتا لي وحا إدعي سيوكسو بيغانتي يدعو لابرود أي كها دونتا هاي عد بحينتا مدعتي نمو ودن كاسي اللبنان مدحويلها ودنكا إيران محمود أحمد نجاد أيا شيغي إنو تاغير يسيشو لآن أساس كا حكومات أيالتو فلسطينيين تو محمود عباس وحاو محمود أحمد نجاد إلاد وحاو بيري دولد دا يهودو إلا كل ولاتو ميشي دون إيسو محمود أحمد نجاد أو رئيسي سيلا يورغيسك صباحا ودنكا الجيري وحاو لي وحاو تاغير إلا أساس كا حكومات فلسطينيين تو أيالتو يهودونا دولك ملك لاحكا دولتو محمود أحمد نجاد مدحويلها ودن كاسي إيران وحا لسوغا يا مالينت برين وكتوغو بوقشو رسمي أو لابا معلومات أدالكا الجيريا بوقشو دا سوحا غوري ورقسيدا كسوبح الجيريا لكن سير رسمي هان لو نحاقي جل سعدالكا محمود أحمد نجاد مدحويلها ودن كاسي إيران وكتوغي دولو دالكا الجيريا إذا مدى أمريكان كا يا شيغي إن أسكاري كترسان إذا كا أمريكان كا أو ليداه دو جيس اسبيرمان إن لغو حكومي بغول يطبان سنة أو حارقا أسكاريغا سيوحا كو عداتي كوبسي غبريان أو عراقيد أه أو أفريتورنجر أه إسلامر كان وحا ودلي غويس كوي غبار داسير وعنا فالكا سيو كدعي دينا عدالكا إيران إسلام إذا مدى مريكان كا أفر أسكاري أو مريكان أيا لغو صورنا يا إلا يكود انتين لبكر لكود وعمين شالي إيا مانتا ودن كاس إيران قرح يكد دوان أول ولبك سيزي أسكارتا مريكان كا وركا صوت بحي بيتها دونك اللغة الرمية إذا مدى مريكان كا يا شيري إن هدى إيقادة سيبدح كل لحب بغول إيو الشلي لحدن التيرادة كقرد إنتي إذا مدى مريكان كا ودن كاس إراق تاني يماركي مريكان كا يحول فوديس ويبدوقيين إراق اللبا دي كل سيبدح دي وركا لأي عالم كا وحا كمدة كونغريس كا مريكان كو يبديهين حزبك الديمقراط كا أيا حالي أعودي يي أشرقي أفاسح أيا إذن كاس سرطة أي ودن كاسي مريكان كا بغيسيغا ودى حلير كا بدك اللوغة شكي قبو فالكا بغيسو وركاسي يقار كمدة وركا عالم كا بل مركان حين فلانغينو إذا مدى يهودا أيا أخوكا بيها بينكي حالي دل مدى رفع يكوتا لا جيدا قازا الدقين حقا إركا وحانا لشيغي فالكاسي إن أي كوبينتين للابو أكمدا دقبغايا دا فلسطينيين تا إذا مدى يهود وحا أي حقيجيين إن أو دعي ويركاسي الدقين تحقا إركا إي هبينكي حالي أي قادين ودنكا إراق سيديدا غوف أي كوبينتين يقرح يوكلا دوان أو كدعي ودنكا سي إراق إذا مدى مريكا كنا يشيغي إن قبتين سبب هي صدن غوف أو يوغو مركاسي اللغشيك القبو إن أي كتير سيهين أوروكا القاعدة وعن قرحيدا سي كدعين غوبتا لغو مقعابو الوديها وكوتا لكونفورتا بغداد
كونغرس كمريكان كوي بلي الديمقراط أي حالة يمين مريو سرع وفصح أي أيضا كسرة بجاي سجاد ودحمل كبتك لغش كقرب فلكر جسر مو سرع جانو وحى وقرانا يا حكومة بمريكان كونا يقادو تلابوي كبجاي سجاد حرير كاسيد عصاها تور كمريكان كي لغو مجا عبو سيفيل ليبرتي إليون أي عم بريو سرع جاني أو لغو تلمامي ند كل قنا يا ملك دع حقوق المواطنين تمريكان كلاكين سمدحين بوش واو تاجري dalka turkiga baarlamaanka dalkaasi turkiga ayaa isugu yimiday fadhiga ugu horeeyay atan iyo kadib markii loo calayna saaray baarlamaanka dalkaasi ya turkiga من عهد المدى بريغة دحانة لطليها محمود عباس مدحوينها مامولكا فلسطينيينتا ايا يساقو وحا او شاقي dena ah degmada bariga dhaxan ala taliyaha maxamuud abbas ninka lagu magacaabo nabiil aamir ayaa sheegay in maalinta bari hadii baraal ka noqdo maxamuud abbas iyo ra'iisul wasaaraha yahuuda ee uu nare ku kulmi doonaan deegaanka jeriko ee ku yaala daanta galbeed waxana kulankaas uu noqon doonaa kulankii ugu horeeyay lagu qabto daanta galbeed israa'il ayaa sidoo kale xaqiijisay warka ku saabsan kulanka abbas iyo elmer kulanka abbas iyo elmer waxa ay noqon doonaa mid si aad ah loogu falanqeeyo arrimo ku saabsan horumarka waawaanta degmada abariga dhexe la taliyaha madaxweynaha maamulka falastiiniyiinta nabiil aamir waxa uu sheegay in ay ka wada haajoon doonaan arrimaha ku saabsan sidii loo soo afmeeri lahaa khilaafka colaadda u dhaxaysa israa'il iyo falastiiniyiinta maxamuud abbas waxa uu wajisan doonaa baleedii ehud elmer in uu sii daayo naxariista falastiiniyiinta isla markaana qaado isbartooyinka military ee yuhuudda ka samaysatay dhinaca daanta galbeed qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay war wixii laga soo gaaray habeenkan caawa dalka iyo caalamka oo kala socoteen televisionka Djibouti satellite-ka iyo dabcan intii laga daawanaysay aaladda internetka nabadgelyo iyo amal Allah inta dib u kulmi doona maalinta Britole saacadan oo kale